Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan waa runta arintaas aniga sameeyay waxaanan ku jiray muddo afar bilood ayaan ka shaqeynayay oo aan xidhiir la lahaa madaxda maamulka SNM ee Hargeysa fadhida kuwaas oo aan doonayay inaan soo ogaado xogahooda rasmiga ah waxyaalaha ka damacsan yihiin gobollada ay xoogga ku haystaan SSC aakhirtaankii waxaan ku guuleysan markaan madax badan soo maray inaan albaabka uga gallo ninka isku sheega madaxweynaha ee ahaan jiray haddana ahba hogaamiyihii jabhadda SNM markii ugu dambeysay waraysi ugu dambeeyey isaga ayaan kusoo khatinay sidaa daraaddeedna waxaanu adkeysan kari weynay xumaanta ay calooshooda ku hayaan waxaanu soo gelinay dhammaan websaydada soomaalida oo dhan halkaas oo fadeexadoodii aad iyo aad looga wada taawan aan intii aad ku jirtay arrintan waxaad inooga warantaa wixii kuugu la yaabka badnaa oo aad ka maqashay maxay ahayd waxyaalaha ay ku hadlayeen nimanka madax isku sheegaa wallaahi waxaa igu la yaabka badnaa niman sheeganaya inay maamul yihiin ama yacni dowlad yihiin oo haddana yacni arrimo hoose oo loo kala ku meeraysanaya yacni waxyaalaha igu la yaabka badnaa waxay ahayd waxay sheegtaan inay dhaqaale weyn leeyihiin madaxweynaha anagoo anigoo si hoose ugu gelinaya arrin kaftara yaa waxaan ku yidhi reer hebel baa waxay iska waruuriyeen $1 million madaxweynuhu waa uu fadhiyey wuu sara kacay runaantii wuxuu yidhi yaa $1 million war xirsi oo ma maqlasaa taas waxaan aad uga naxay aniguna lafteeda qosol ka dhigay ii ahayd iyo waxaan aad uga naxay bay noqotay waxaan ka nahay yacni dhaqaale la-aanta meesha ka jirtaan ogeed madaxweynuhu teeda kale wuxuu noo qiray inaan meesha nabadgelyaba aanay jirin nabadgelyada ay cidhiidhi ay ku jirto wuxuu kale oo uu afkiisa ka qiray isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweyne inuu ku mashquulsan yahayba kala qayb qaybin beel ka mida beelaha soomaaliyeed oo gobol soomaaliya aad degan isu kala qayb qaybin lah wallahi waxyaalaha aanu aad uga yaabnabay arrintaas ahayd waxaa ka mid ahaa xogihii aruurisay qaar ka mid a oo aad ku wareysanaysay waxa ay ka damacsan yihiin deegaanada ay xoog ku haystaan qaarkoodna ay ku sheegeen inayan dib laga yaabin inay uga noqdaan su-aalaan ku weydiiyo adigu yaad iskaga dhigaysay nin noocee ah ayaad ahayd markaad nimankan badankood la hadlaysay waxaad sheeganaysay bana malayna inaad tahay nin professor oo u dhashay reeraha dhiga gobolada horta waxyaalaha ugu la yaabka badnaa ee aan anugu markaan keliga ee hadda aan ku qoslo waxay ahayd waxaan iskaga dhigay nin professor professor kee haddaba yaan ahaa professor halkee ka dhiga weli ma maqashay adduunka wax la yidhaha mcdonald university wax cajiib oo aad loola yaababa ahayd waxaan ku yidhi waxaan ahay nin reer hebela inay hebel hebel waxaan sheegtay nin la garanayo sidaa daraaddeed waa i hagar baxeen jaamacaddaasaan ka dhigaa hadalba la ima weydiinba waaba layska burqamay oo wixii calooshooda ku jiro o dhanna way sheegay waxaa kaloo la yaab leh wax lala yaaba ahay nin isku sheega inuu yahay la taliyaha madaxweynaha ahaan jirayna abaanduulihii ururka SNM oo nin caan ah oo dembiyo badan ka geystay waqooyiga soomaaliya oo la yidhahda maxamed kaahi ninkaas inuu xitaa ii qiray inuu kala mashquulin ku damacsan yahay inuu dadka kala qaybinayo inuu xitaa ii qiray inuu doonayo inay sameeyaan sidii lagu layn lahaa ragga waxgaradka ee gobollada SSC ka soo jeeda laakiin waxa ayaan daraa arrintii aanu intaasoo dhan ka shaqaynayno aanun xogahoodii bannaanka soo dhigin in dhiiyacabkii maxamed kaahi laftiisii lagu soo dhaweeyey magaalada warwar wax aada looga naxay noqoto marka arrintaasna aad baan uga xunnahay dee xaaladdu waa kaa wareysyadaada qaar ka mid a markaad la hadlaysay madaxdu iyagu u shaqeeya ee qaarkood ka soo jeeda gobollada kale adigu maxaa kaaga baxay markaa iyagu naftigood aad la hadlaysay sidaa waxaan filayaa inaad la hadashay nin ka soo jeeda qabiilada kale ee mar inaad la hadashay oo aad ka wareysatay xaaladda waxay ka damacsayiin miyaa jiray dad u dhexeeya miyaa jiray dadka way jireen beesha madaxweynaha ninka jabhadda SNM ta hogaamiyaa beesha uu ka dhashay markii aan la hadlayey yacni waxay ii qireen in ay deegaankaas ay ku duuleen oo ay doonayaan inay qabsadaan ta kale waxaa jirta mar aan la hadlay guddoomiyaha xisbiga la yidhaahdo ucid faysal cali waraabe oo isagu laftiisu ii qiray inuu kala ciidamadan isku sheegaya maamulka ayba yihiin qabaa'il
قبائل كهرجيس الدقة هي قبائل كبرق برعد الدقة كلي أو أنا كل جرم قبائل كه قلبات كهرجيس الدقة هي غير قلبات كي برعد الدقة أرنت على السنة أرن جاب له بقى لفتوه هاي أو ما عدين الناس وح ما ملي رأي أنا كل جرم هستان من دقة برق برعد هي إن من دقة قلبات كهرجيس أوكي سيدنا الشيء هو حل إلى هذا دوبتان كي أد أدوب كدوب تلما كعطك يتقال دي كنا عايدين عحوك وحيكو أحد كشفات وين وآدو كشفتي مامك وحيكو لا تقول تل إكبر تجارت إنه عدد كي أتكدوب تلما كأي وجدان صرت حقيقة أي وخيالها إنه ما كان أهم يقول كتير والله مرة نلحر يعني مدحتوه إذا لفت إذا بيسا وحد جرت رق بدن وهرجيسه جوا ونلحر يعني وما دخل كم ده waxay ii sheegeen in ay arintani khalkhal ay ku dhalisay dhamaan kooliyi isku sheegay wasiirada guurtidi jeer iyagu ka cararaan ba caruurtooda xitaa taleefannadoodii wax mucjisay taas lafteed oo lala yaabay ahayd ta kale waxa wax kale aan ka siyaabay ahayd waxaan la hadlay wasiirka gaashaanka cadam waxaan isku sheegay nin beesha uu laftiisa uu ka dhashay ba cadam uu yahay deegaanka uu degan inaan ka soo jeedo madaxweynihiina waxaan isku sheegay deegaanka madaxweynuhu kada shay inaan ka soo jeedo waxaan la yaabay sida labada masuul ee midna gaashaadhigii sheeganay midna madaxweynu sheegay aanay isku ogeyn war ninkan maalin walba nala soo hadla ee afarta bilood ama shanta bilood nala xidhiiraya muxuu yahay wax aanay isweydiin bay noqotay marka taas waxay ku cadaynaysaa inaan meesha wax wareeg ah oo badan ayna oolin dadkana been lagu maaweelinay soo adiga marka ma kuula muuqatay maamulka wuxuu isku sheegay inay tahay wax qabiil sameystay wallaahi xataa qabiil guud ma samaysa marka runta laga fiirinayo waxba yaan la isku qaadi xitaa qabaailka waqooyi dega oo dhan meeshan jifi gaara laba jifiyood oo gaara ayaa haysta waa jifida bariga burca degta uu ka dhashay ninkan hogaamiyaha s nm ha iyo galbeedka hargeysa dadka dega intaasaa haysata meesha wax kale oo meesha yaala ma jirto haddana xaaladda waqooyi marka laga saaray gobollada ss waqooyiga laftiisa burca iyo hargeysa xaaladooda meeshay marayso maanta waa la ogyahay in ay xitaa galbeedka hargeysa ay ka dhex taagan tahay waa lala socda marka arrinta waa taas ta kale waxa uu ii qiray la taliyaha madaxweynaha in nimanka meesha ku jira ee golaha wasiirada ah ama ay u badan yihiin ururka al-shabaab taasina wax xaqiiqa oo la og yahay bay ahayd marka waa ka maxay ku qireen tusocel balaadaka la taliya madaxweynuhu wuxuu qiray in golaha wasiirada ee dowlad maamulka siiraay oo u badan yihiin nimanka al-shabaab uu aftiisa ka qira wuxuu yihi waa lagu xantaa rag badan oo wadaadaabaana ku jira okay taas waxay caddaynaysaa marka tuhunkii ee dadka badankii qabeen oo ah maamulka somalilan inuu al-shabaabta koonfureed iyo al-shabaabta waqooyiba uu qaybka ku yahay nacam taasay caddaynaysaa taasay caddaynaysaa isimada isim dhaqameedyada ka soo jeeda bariga burco sida ninka la yidhaahdo boqor buur madow imaaraadka ku sugan isaguna afkiisu ka qiray maalin walbana waa ka meel walba ka sheegay taasina waa waxa la ogyahay wax caalamka laga qarinaya ma aha ta kale waxaa waxa lala yaaba ahay ragga ka soo jeeda s s c ee u shaqeeya maamulka s n m waxay uu noo qiray ninka la taliyahay in ayna wax kalsooni ayna ku qabin oo rag toban wajiirayaala ay yihiin stiil iyagii baan hadda weli meeshii sii jooga oo meeshii yacni marmaraya marka wallaahi taasina wax aada looga xumaado wey waxaan umalaynayaa dadka qaar baa waxay yidhaahdeen websaydhada kusoo qoray qaas ahaan qolada ay arrintan ku dhacday arrintani ma jirto maxaad adigu ugu xaqiijinaysaa maadaama uu wareysigani uu yahay wareysigii ugu horreeyey oo aad bixisay adigoo maqal iyo muuqaalaya maxaad ku caddaynaysaa in aad arrintaas adiga iyo asxaabtaada aad fuliseen wallaahi waxaa lagu caddaynayaa horta adduunkan wax been noqon karaaba waa iska yeelihiin ninna codkiisa lama bedeli karo codka siinaya waa la garanayaa codka maxamed kaan waa la garanayaa codka faysal cali waraabe waa la garanayaa ta kale faysal cali waraabe laftiisu waa u qirta oo wuxuu yidhi isagoo imaaraadka jooga aniga way igu dhacday oo waa lay waraystay laakiin waxaa ka sii daran buu yidhi raggii madaxweynaha sheeganayay iyo golihii wasiirada oo loo galay taasina wax la qarin kara maaha websaydada waqooyi ka soo baxa ee afka dhaadheeri waa ogyihiin xaqiiqada waana mid aan wax beena laga sheegin haba yaraatay adigu sidee ku heshay nimankan taleefanadooda markii hore wallaahi taasi wax easy ahayd waxaan hayay anigu lambarka madaxtooyada waxaan la xidhiiray jiray ninka isku sheega inuu yahay wasiirka warfaafinta maamulka s n m axmed cabdixaabsade ninkaas yaan waxaan ka qortay lambarkii ugu horreeyey ee madaxtooyada xidhiirka waxaan ka helay ninkaasaan waddo usii maray ninkaasaa markaa xidhiirka badan siiyo labarada ii wada qoray anigoo iska dhigaya inaan ahay nin jabhadda s n m aada u suboodgareeya oo aada u taageera oo dacweynaya nimankan maamulka ee s s
تاسن آد ولا دعي ولا ريا ملورن كان مرك حابس ذي أنت الوحبوكوجا والله حابس ذي يسقو ها أو وحبوكوجا صوت وكوجا روح اللمبرد أردن نيك الله قريبها صوت تاس وح يعني أنكو ذي حابس ذي يعني داعم وح كأهي يسقى السنة منيما مركي أنا سكوشة جا إنا نين السلام عليه وأنا أدو تاجر سنة إستجن أنا أمان أدي أدو بدن قرط وجريء يو سفي عن وها جرب حي أول مرة دي إيه قرط أنا أرنت هسي دب بدن ومجال ده حد نلتش وجا وأجيهن إنا أدو تهاي وحن ولا يعني معلوم البنا دب بعد سبورت مادن دك إس سي أهم arintan ila intee leeg baa wuxuu ifisay sidaysa kuugu yani mahadiyeen bulshada marka fulisay ka bacdi oo ka shuftay siyaasada dibadda iyo gudahaaba maamulka Soomaaliya wallahi dadka SSC aad iyo aad bay igu hanbaliyeen intii xalaash ahayd xalaash ku socotay iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed hatta marka run ahaantii la sheegay la isku ma qaadi kara qabaayil oo dhan wqooyiga Soomaaliyeed dadka degay qayb kamid ah arinta aad iyo aad bay ugu hanbaliyeen iyaga oo ku kacsan ninka jabhadan SNM madaxda ka ah aad u soo dhaweeyeen because waxa jirta beelaha qaar aan gelin oo qoyo deg oo iyaga aan waxba aan ka duubin anigu waxaan u jeeday baashi ku soo duushay kalshaale ee ciidamada soo kaxaysata ee xaq darada ku dagaalamaysay annaga dadku qoyo deg oo dad aan is dhalay oo walaal ah oo wiili activism dagaal naga dhaxay oo qabaa'il ma jiro laakiin nimanka soo duulay ee ku soo duulay kalshaale ee xaq darada ku doonaya inay baliyada ku qotaan nimankaas oo anagu jeedadaydu ahayd nimankaas mooyaan intii kala shacabka Soomaaliyeed oo dhan weeyeen hatta konfurta Soomaaliyeed dadka soo jeedaya ay hanbaliyay oo aad ula dhacay arinta oo ogaada xumaanta nimankaas ay wadaan ugu dambeyntii su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye sirta aad ka duubtay waxaan anigu ku qiimeeyaa inay tahay sirtii ugu weynayd oo madax Soomaaliyeed laga duubo ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowladda Puntland ama ha noqoto maamulka Soomaaliland waxayna kashiftay dhammaan siyaasadii qabaliga ahayd ee waqooyiga maamulka uu ku salaysnaa ayay kashiftay laakiin waxaad moodaa dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda Soomaaliland inay ka faa'iideysan qaas ahaan dadka SSC tusaale ahaan websaydo badan ilaa iyo hadda kuma jirto kaayaga wuxuu ka mid ah websaydadii ee muddada faraha badan la ku jirtay ma kula tahay micnihii inay dadka SSC-da naftigooda opportunity ay lumiyeen inay arintaas si telefishinada ama radiyoga inay ka sheegaan micnihii xaqiiqda ayadoo lagu celcelinayo hadalladaas foosh xuma ee aan nimanka ka duubtay ha way la tahay opportunity weyn bay lumiyeen arintaas waxay ahayd inay telefishinada caalamiga Soomaaliya ka soo baxay afka Soomaaliya ku hadlo dhan ugu gudbiyaan inay meel walba sii buunbuunayaan oo dhigaan oo arrinta baaritaan kale lagu sii sameeyo marka horta waxaana ayaan daraa oon haddana hore kugu sheegay in raggii aan sirti nooc ahayd ka duubay oo ugu horreeyay dhiigi cabka maxamed kaahin la yidhaahdo in lagu soo dhaweeyay magaalada wudu isagoo sheegay inuu nabad iyo horumarin uu socdo marka arrintaasina waxaan aad iyo aad uga yaabna oo uga xumaanayay ahay aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan malaynayaa wareysiyo dambana mustaqbalka insha allah waa yeelnana annagana qaas ahaan haddaanu nahay Darwish TV aad ayaan kugu mahadinaynaa halgankaas dheer oo aad samaysay waxaan malaynayaa taariikhda ayaa ku xusi doonta aad iyo aad baad u mahadsantahay idinka mudan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh